بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود يا الملو البؤة جوكتان هل كان ومرغاتي تي في كسر رواد برامج كنا فلنقين تحق عالم كا وما لين جمعة كبش أكتوبر سنة كلب كل إلا لباتن داود يا البرنامج كنا قيبت قضا بدأ أي ندرة كسر الدنيا وحكم ذا روش كأكسي سقيا دونيسك إن تو بلن أي هبين دونت يوكرين كنا دكتي موسكو إن استعمال شوب كذا كأ wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee soconaya ayaan idiin heynaa daawad yaal mar kale soo dhawaada daawade fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir janalka subscribe inosaar furaganbaleelka si aad unoqoto daawadeheena ugu horeeya mahadsanid barnaamijkeena ayaynu guda gelaynaa gooni ugosadka gobolka doneski ee bariga ukrain ayaa ku dhawaaqay horumar weyn oo laga gaaray aagaga magaalada istraatiijiga ah ee bakhmuud albaabka magaalada bakhmuud oo ku taal waqooyi bari ee gobolka doneski ciidamada ukrain ayaa sii waday dagaalka ay kaga hortagayaan in ay ku dhacaan gacanta ciidamada gooni ugosatka ee ruushka taageersan oo ay taageerayaan calooshoodu shaqeystayaal ka tirsan shirkadda wigner kuwaas oo la wareegay gacan kuhaynta laba magaalooyin oo u dhow bakhmuut magaaladu waxay qiyaastay shan iyo konton kilomitar u jirtaa magalada istraatiijiga ah ee karamatoriski magaalada ugu muhiimsan ee weli ku jirta gacanta maamulka kiv ee gobolka dombas taasoo ah xarun kale oo loogu talagalay maamulka gobolka doneski halkii ay ka ahaan lahayd caasimadda doneski oo u gacan gashay ciidamadii gooni ugoosadka ahaa wasaaradda difaaca ee britain ayaa warbixin sirdoona ku sheegtay in kooxda gaarka ah ee milatariga loo yaqaano rusian wigner group ay horumarro xeeladeysan ka sameeyeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dhanka xarunta bakhmuud ee gobolka doneska ee bariga ukrain ayna u badan tahay inay gudaha ugalaan tuulooyinka koonfurta magaalada wasaaraddu waxa ay sheegtay in ruuska uu sii waday howlgallada weerarka ah ee uu ka fulinayo xarunta gobolka dombas uuna sameynayo horumaro aada u sarreeya gobolka khirzon ee koonfurta wasaaradda difaaca ee ruuska ayaa sheegtay inay fashilisay weerar ay soo qaadeen ciidamada ukraine ayna khasaare xoogan gaarsiiyeen dhinaca kalena agaasimaha guud ee hey-adda tamarta caalamiga al araval garosia ayaa sheegay in sameynta aag nabdoon oo laga sameeyo warshada nucleerka zabroshai ay ku dhowdahay in la gaaro kadib toddobaad wada hadallo usocday dhinacyada ruushka eyo ukrein grosci ayaa intaasi ku daray kadib qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay twitter-ka in xaalada xaruntu ay tahay mid aan lasii waarin karin loona baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo dhanka kalena ruushka ayaa sii waday duqeymaha uu ku hayo magaalooyinka wadanka ukrein iyadoo wadanka ukreenna shalay uu ku garaacay in ka badan afartan gantaal waxaana qaarkood ay ahaayeen nooca loo yaqaano s saddex boqol ee loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado dhulka magaalada micliffe ayaa ah meesha ugu badan ee gantaaladani lagu garaacay dhinaca kale ciidamada cirka ee ukrein ayaa inka badan soddon weerar ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ruushka iyo kuwa gooni ugosadka ah ee iyaga taabacsan gudoomiyaha gobolka belgored ee ruushka galadgof ayaa sheegay in howlihii tareenada la hakiyey subaxnimadii hore ee maanta oo jumco ah meel u dhow novi oscol oo ah magaalo ku taalla gobolka xuduudka la leh ukrein kadib markii firirka gantaal uu ku dhacay meel u dhow khadka tareenka kaasoo waxyeelo u geystay xarkaha korontada galadgof ayaa sidoo kale ku eedeeyey ukrane kamiistii inay duqeysay dhismo dabaqah oo ku yaala xarunta gobolka belgorod wasaarada dib usoo celinta dholalka sida kumeel gaarka ah loo heysto ee ukraine ayaa xaqiijisay in ciidamada ukraine ay dib uqabsadeen in ka badan lix boqol oo aag bishii hore meelaha dib loo qabsaday waxaa kamid ah shan boqol io laba deegaan oo ku yaala waqooyi bari ee gobolka kharkiif shaniyo todobaatan gobolka istraatiijiga ah ee kharzon sadex yo afartan gobol ku yaala donesk iyo sidoo kaletodoba oo ku yaal dhanka lohanseg bayaan muuqaal ah oo uu soo saaray faladimir saldo oo ah guddoomiyaha ruushka ee khirzon oo ay dhowaan ku dhawaaqday moscow inay ku darsatay dhankeeda waxa uu yihi maalin walba magaalooyinka khirzon waxaa lagu qaadaa weeraro gantaale ah sidaasi darteed hogaanka khirzon waxa uu go-aansaday in uu siiyo qoysaska reer khirson inay u safraan gobollo kale oo ruusha si ay uga nastaan weeraradan iyo duqeymaha socda sidoo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey dhammaan dadka deggan khirzon in ay u haajiraan gobollada kale ee ruushka isaga oo sheegay in dadku ay la baxaan caruurtooda keysta kale guddoomiyaha ku-xigeenkiisa kril ayaa soo saaray bayaan uu ku beeninayo jiritaanka qorsho kasta oo lagu doonayo in lagu faarujiyo gobolka khirzon waxa uu yihi ma jirto cid qorsheyneysa in ciidamada ruushka laga saaro halka saraakiisha maxalliga ah ayaa sheegay in micholif oo ah magaalada u dhow khirzon ee ay maamusho ukraine ay la kulantay duqeymo xoogan oo ruushka uu sameeyey kqamiisti taasoo keentay in la burburiyo dhismo dabaqa iyo sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi dadka ku dhintay ay ku jireen caruur geysta kale kamiisti wasiirada gaashaandhigga ee nato waxa ay soo gabagabeeyeen kulamadoodii braslis iyago oo ballan qaaday in ay nidaamyada difaaca hawada ee horumarsan gaarsiinayaan ciidamada ukraine toddobaadeeda soo socda madaxweynaha ukraine valodo mircellaneski ayaa khamiistii u sheegay golaha baarlamaanka ee golaha yurub in ukraine ay weli haysato boqolkiiba toban oo keliya waxa ay u baahan tahay si ay isaga ilaaliso weerarada cirka ah ee ruushka waxaa la saxiixay heshiis ay jarmalka iyo inka badan laba iyo toban xubnood oo yurub ahi oo naato ka tirsan ay ka go-an tahay inay si wada jir ah u iibsadaan hoobka nidaamka loogu yeero eurobian space shile halkaasoo wasiirka difaaca ee jarmalka karistina ay tiri waxaan ku noolnahay wakhtiyo khatar ah oo aada u adag dhankiisa xogayaha guuda nato ayaa saxaafada u sheegay in isbahaysiga aanu qayb ka ahayn colaada udhexeysa ruushka iyo yukrain waxa uu intaasi ku daray in xulafada ay sii wadi doonaan taageerada milatary iyo dhaqaale ee ukrain iyagooo tixgelinaya in hadalkan nukliyerk ee madaxweynaha ruushka valadimir putin uu yahay mid aan mas-uul ahayn oo isbahaysigu uu si dhabah u qaadan doono xogayaha waxa uu carabka ku adkeeyay in isbahaysiga uu si dhow ula socon doono dhoolatuska nucliyerk ee ruuska ee soo socda isagoo intaasi ku daray uma degi doonno cabsigelinta hadallada nucleyerk ee ruuska waa khatar iyo taxadar la-aan waxayna og yihiin in haddii ay u adeegsadaan hubka nuucleyerk ah ee ukrein ay yeelan doonto xaalad xun oo cawaaqib adag ah xitaa isticmaalka hubka yar ee nucliyerk waxay noqon doontaa mid aada khatar u ah waxaana asal ahaan ay badeli doontaa dabeecadda dagaalka ukrain ayuu yidhi xogayaha nato dhanka kalena madaxa siyaasada arrimaha dibadda ee midooda eurube joseph borel waxa uu yidhi weerar kasta oo nuclear ah oo lagu qaado ukrain waxaa ku xigi doona jawaab ma ahan jawaab celin nukleyer laakiin jawaab aada u xoogan oo ka timaada dhinaca milatariga taasoo keentay in ciidamada ruushku ay burburaan xogayaha difaaca maraykanka austen ayaa diiday in uu mala awaalka bixiyo nooca jawaabta xulafada ee kiiska balse waxa uu hanjabaada ruushka ku tilmaamay mid aan ka fiirsi lahayn oo mas-uuliya daro ah waxaanu shirkiisa jara-id ku yidri markaan eego tilmaamaha iyo degniinaha waxaan u arkaa inaan loo baahnayn in la bedelo wax aan hadda sameynayno gaysta kale ku-xigeenka xogayaha golaha ammaanka ee ruushka ayaa sheegay in kubiritaanka ukrain ee naato ay dhalin karto دجال <سؤال> كسد حد أدونك إسق أو كده إن جرجر كيف حبنا هنا تنا كده جدا تاس وجوشرة دجال دنكا ودنكا يوكرين دا ودارك تدا دقيب تاس كم تيجي برامج كنا تعلم في قيب تونا تاس برامج كم تيجي حاجة إنتنا كل ميدونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته